assalaamu calaykum asxaabta dhammaan zamin nasri ramadaan mubaarag kusoo dhowaada muuqaalkan maantaediin wado balse intaynu muuqaalkangaka codsalaaa in muqaalkani halkn gaarsiisin inta muuqaalka hal sacyaali taasi maahan mid aan aniga kuu qasbayo balse rabitaankaaga ayay ku xiran tahay aynugu gudagalno muuqaalkaan maantaediinwado sidaana ayay ku bilaawatay sheekada waxaana la tusay nin si badheedh ah u tuurayo bisadiisii waddada dhexdeeda balse bisadda way wareertay mana garanayso qoyska waxay sidaan u sameynayaan bisadana waxay ku nooleyd guri weligeedana bannaan maysan imaanin markii ayay raacdaa balse shil ayay ka badbaaday bisadii waxay ka soo dhaaqday dhankii laamiga waxayna arkaysaa ay halkaasi ku xirnaa ega wuxuu leeyahay runtii baniaadamka markay danteena naga gaaraan waxa isku dayaan inay meel codlo ah nooga tagaan waxaa ka wanaagsanaan lahayd inay na geeyaan xerada xanaaneynta xoolaha islamarkiiba bisadii waabilaabsa imalindabdabiyada ordeyso ayay gurigaasi sii galasabisadan kale waxay arkaysaa guriga wana ka helaysaa wabiladasoaakin wax walba waxay ahaayeen kuwo qurux badan hal mar aya arkeysaa ymadow oogurigadooarsa sianasadda baddirdsaa balseegaani ma ahayn mid iyada ka dabharayo wuxuu rabaa inuu soo hafjaro iyadana way ka sii fogaanaysaa halkaasi oo waxay imaanaysaa meel kale meeshaasin wuxuu ahaa guri gurigaas oo wad xiran meel laga galane sbisadii ayaa bilaabaysa inay raadiso meel ay a gasho balse waay weyse markaas baynu arkaynaa laba xamam oo guriga dushiisa sii galayaan waxayna ogaanaysaa in halkaasi u jidka yahay kadib geed ayay soo kortay gudaha yayna u gashay gurigii laakiinse markay gurigii soo gasho aad bay u baqaysaa wax walba waxay ahaayeen meel mugdi balse iftiin ay isku beddelayaan gudaha ay u sii socotaa waxay la kulmaysaa geed geedkaasi oo kasoo taagnaa liin liintaasi oo sdhaqaajinayso wax walba oo markaas ku dhaco waa uu dhaqaaqaya wax walbani waa uu turtuurayadhinac kale waxay ku arkaysaa halkani jiir jiirkii markuu bisada arko waa uu baqayaa meeshii ayuuna ka cararay saaxiibkiisa bakaylaha ayuu u aadayaa si u waxaas uu sheegobi sadii ayaa si toosa usoo galayso guriga balse bakaylaha ayaa waxaana oo dhan arkayo wuxuuna rabaa inuu halkani ka saaro laakiin gurigan waxa ogaanay inuu ahaa guriga sixirka xaywaanada dhan waxyaalihii bisada ay la kulantay waa wad seir sixroolah wuxuu jeclaa inu haysto xaywaanada noocaas o kale adahaystaa bakeylihiijrbakeylha ayaa ogaaday haddii bisadani ay la noolaato in bisadani uu si fiican u jeclaan doono bisadii dibada ayaa loo saaray roob ayaa da'ayey waxay bilawdaa inay raadiso meel ay kudhumato laakin si lamfilaan ayaa ugalaysaa guri kale gurigani waxaad joogay saaxirka halkaas ayayna kusii soconaysaa waxay arkaysaa xaywaano yaryar oo halkaasi kula ciyaarayo saaxirka kuwan waa maqluuq nooca riboodka dhammaantooda w ay hadli karaan isaga ayaa la ciyaarayay silamfilan ayuu u ogaaday in qof uu guriga soo galay islamarkiibu maqluuqyaasha yaryara ayuu qariyay halkaan waxaa imaaday wiil uu u ahaa adeer wiilkanna wuxuu ahaa mid markaasi hunguriweyn wuxuuna dhihi jiray adeerkeegio gurigaani maa diibisid waxaad ku noolaanaysaa jasiirad qurux badan ma an gurigan weyn inaad ku dhex jirtid laakiin adeerka saaxirka halkani ayuu ku qanacsan yahay inuu ku noolaado wiilkani ayaa dareenkiisa isbeddelayo maadaama uu xamil karin bisad meesha ay joogto

iyo se waxan wax walbo waay kasmayaan basadineh waaya cabsanaysaa kadib sixiroolihii waa uu soo kacayaa wuxuuna arkayaa bakeyle oo hayo iadbisadan waa uu jecel yahay saaxirkii dhammaan xaywaankaayalooyguriga kunoolaayeen xalfad ayaana halkaasi loogu sameeyey maqluqyaasha ay ku faracsan yihiin marka laga reebo jiirkii bakaylaha habeenkii bisad waxay la seexanaysaa saaxirka bakaylaha jiirka mar kale ay u imaanayaan laakiin iyada waxaasi dheg jalaq uma siiso oo waxay waqtila qaadanaysaa saaxirka saaxirkan aad ay uu jecel yahay maalintii labaad saaxirka wuxuu imaanayaa guri gurigaas ay wada imaanayaan dhammaan maqluuqyaasha markaan bakaylaha ayaa go'aansaday inuu dilo bisadaasi balse marku usoo dhawaaday saaikaaaahgqbdelaybisadanbd ada saairkii sanduuq ayuu ira wuxuuna bilaabayaa inuula aado dhankaasi iyo osbitaaka ilayna siwda sbitaaa maraasoo gaarenisbitaalka waxa ku dhex jiray caruur yar oo bukaan a bisd aaaliwana ku farxsan yihiin bandhig waa uu dhammaaday saaxirkan wuxuu bilaabaa inuu ku laabto guriga bakeylan wuxuu ku dhex jira sanduuqa bisadane kor ay kaga fadhiso isla markiiba bakeyl wuxuu ogaanaa inuu fursad helay dulduleylkii ayuu bilaabaya inuu cirbad kaga ubisada ay ugu dhacdo baskilka laakiin kahor intaysan bisada boodin sanduuqii waxaa qalqal ku yimid iskudheeli tirnaanta saaxirkan baabuuro badan ayaa laamiga maraayeen ugu dambeyntii shil zaayid u xun ayaa galayan waxaas oo dhan waxaa ugu darnayd bisadda oo zaayid u dhacdaymi irkeedii ayay halkaas ku waanaysaa markay soo miirsato ey ayaa meesha ugu yimid una sheegay saaxirka inuu asbitaal yaallo uuna galay bisada ayaana mas-uulka ahayd arrimahaasoo dhan waxaanla tusayaa saaxirka oo jirkiisa oo dhan jijabay waxuna ku sugan yahay isbitaalka dhaawiciisane waa zaayid xayawaanadiina waxay ku jiraan sanduuqa bakailaha kuw kale zaayid ayay u firacsan yii miaadaama ay ka takaluseen bisadda isbitaalka dhexdiisa saaxirka waxa uu yimid wiilkii adeerka wuxuuna leeyahay waan ogahay in aad gashay shil zaayid weyn marka waxaan kaa doonayaa haddiina gurigaada iibisid laakin saaxirka guriga iibi waxaa ku noolaan doontaa jasiirad <muchas> ilmihii saacirka isbitaalka bandhiga uu ugu sameynayey ayaaba isla markiiba ogaanayaan waxayna uu imaanayaan isbitaalka waxayna furayaan sanduuqa laba xamam aya halkaasi ka duushay dhawaaqyadaasi waxaa ogaanayso kalkaalisada waxayna bilaabaysaa caruurta inay halkaasi ka buriso maadaama qof bukaan u halkani joogo bisada ayaa imaanayso guriga saaxirka xamaamyaashii way yimaadeen isla markiiba waxaa lawada ogaanayaa in mudanaha uu shil galay nisaairkawiilkuu adeerku yahay wuxuu maleegayaa qorshaxoo uu ku doonayo inuu ku iibiyo gurigaani marka waxaynu dooneynaa inaynu gurigani ilaalno bisadi waxay u sheegaysaa dhammaan makluuqyaasha halkana joogo hadii saaxirka oo halkana joogin waxaynu diyaar unahay in booskiisa aan buuxino waxaana ballanqaadaynaa in guriga la yiibinaynin isla markii wiilka wuxuu ku laabanayaa asagoo warqad wato isbitaalka wuxuuna leeyahay bukaanka ayaan u baahana inaan la kulmo isla markii wuxuu waday warqad lagu iibinayo wuuna gudahaugalayaa saxrka meeshuu joogay wxna bilaabaya inhalkaaska sdowarad hayo waxay caddaynaysaa in isaga guriga hadda lagu wareejiyey uuna iibin karo kadib sanduuqii ayuu gudaha soo gelinaa waxaan la keenaya macaamiil macaamiishaas oo guriga laga rabo in laga iibiyo taas waxaarkaasbasada xamaamyaashaay leedahay waa ina hadda baxdaan si aad uwasaysaan labadaasi macaamiil isla markii waa la wasqeynayaa macaamiishii ay xanaaqayaan waxayna ka canoonayaan wiilkii waa ina iskaaga tagayaan waqtigaas waxaa dhammaanaya howlgalka laakiin dhibka bisadda ayuu ku soo rogmanayaa yacni sanduqyaashu waa la keenay halkani waxa ku jiro bakaylaha hadduu soo baxo bisadaasi ayuu carqaldaynayaa waa uuna soo baxay wuxuuna leeyahay wax walbo adiga ayaa ka dambaysay bisad yahay saaxirkani adiga ayaa u sabab in isbitaalka uu joogo bisadii nolosheeda qalqal ayaa galayo waxaa ficnaan lahayd in saacirka uu halkaani imaado laakiin bisad waxay leedahay aniga waxaan samaynayaa wanaag wiilkani adeer kuu yahay saacirka hadduu halkaana soo galo guriga waa uu iibin karaa laakiin intaad joogo xasaasiyadd ayaa ku kacayso oo timartiisa ayaa ziyaadayso gurigani mala iibin karo bakaylihii waxaasoo dhan markuu maqlay wuxuu ogaanayaa in ay laga maarmaan ahayn in bisadda ay halkani ka tagto laakiin ma ogalo in bisada ay si xor ah u dhex mushaxdo laakiin wuxuu gelinayaa xabsi hadda maalintii kale waxay imaanayaan eegii ay bisad iska saayeen iyo macaamiil kale waxaana leeyahay guriga waa inaad ku soo dhex wareegtaan isla markiiba wa xamaamkaya imaanayaan laakiin waa laga badbaadiyaa gudaha yayna guriga u galayaan laakiin wiilka ma awoodo sababtoo xasaasiyadda ayaa ku kacayso guriga ayuuna kalaabanaya wuxuuna bilaabaya inuu raadiyo bisadda si uu halkaasi ugu saaro bad kadib waa uu raadiya balse ma uusan arkin dhankale gudah wkujiromacaamiilka cusub iyo saaxiibkii hore ega ee bisada wuxuna arkaya in bisada ay xirantahay wa bilaaba nakaaska saodawabnsbiskasoo sogwrabnbisadaj cabsageliya macaamiilka maamiilabskasoodhaajaraanjarada taas oo dhaawac ka soo gaarayo isla markiiba meesha ay iska agabaxayaan dhan kalbisadda xoriyaddeeda ayey helaysaa wiilkani qorshihiisa ou ku fashilmay isla markiiba bisadii guriga ay kabaxaysa sala kulano siamwa jogenbitabwamalyn sairkain canaannayo lakn sairawau jecel yahay kalkaalisada imaanayso looma ogolo in bukaanka xaywaan u imaado bisad w isqaranaysa sababtoo a xaywaanada waa laga ilaaliyaa dhankale wiilkii wuxuu keenayaa macaamiil kale si gurigani looga ibiyo aabsamwjirka jecel nasot le we'll in qorshahooda uu fashilmo bisadiina si toos ay guriga uga soo laabanaysaa macaamiisha waxay bilaabaya ninay si fiican u eegaan guriga sidaa darteeda daniyel oo ahayd xaaska macaamiilka gudaha aya usoo galaysaa waxayna arkaysaa cuntada wa lg samaysto taas oowa walba kuu fududaynaswaelwtijaabinsa wogansay sixir gaar looleaa cadaatay waxay ka shikinaysa wax walban waxay noqdeen wax sixir a dhammaan macaamiisha waxay go'aansanayaan in gurigaani ay iibsanaynin wayna iska diideen isla markiiba halkaas ay ka baxin wiilkaani muusan fahmin sababta qof walba guriga uu u diidayo waa uuna fahmin laayahay macaamiisha xitaa waa uu weydiiyey iyagana waa y garalayiin in kastoo guriga ruuxaan aysan ku jirin wuxuuna go-ansanayaa in guriga gab ahanbo la faarujiyo gurigii ayuu ka tagay isla markii dhan ka le maqluuqyaasha waxay u mahad celinayaan bisadda sababto ah qorsho walba oo lagu badbaadiyey gurigaani ayada ayaa keenaysa tusaale ahaan kooskai u dambeeyey xitaa waxay ahayd qof iyada qorshaha u degay iyada ayaana u sabab ah n laakiin jiirkii bakaylaha ma jeclo bisada maalmo kabacdii waxaana la tusayaa guriga inay soo galeen laba nin oo aad u waaweyn wiilka ayaan nimankaana soo diray si ay u faarujaan ama guriga u qufaan hadda bisada waay la imaanaysaa fikrad waxayna bilaabayaan inay sameeyaan jilaayaal sidoo kale waxay isku keysiinayaan makluuqyaal iyo masduula nimankii waxaaso dhan markay arkaan oo ay cabsanayaan guriga ayayna ka cararayaan wiilkaana markuu arko nimanka oo cararaayo waa uu la yaabayaa wuxuuna fahmi layahay waxay nimankan usoo cararayaan guriga ayuuna gudahawgalay wuxuuna bilaabaa inuu faarjyo laakiin wux ogaaday in bisada ay waxaasi sababu tahaiysdais qarisaa bakaelaan wuxuu ku tuurayaa gantaal casaansidii waxay iska saaraysaa fayska ay xiratay oo masduulaaga wiilkana wuxuu bilaabayaa in bisadda uu dawa dhigto laakiin bisadda waay ka cararaysaa in kastooo hadda xasaasiyada ay ku saa'idday mana u dhawaan karo bisadda guriga ayuuna ka baxayaa muuqaalka ayaa u wareeganayo dhankii isbitaalka kalkaalisada ayaa u sheegayso saaxirka in wiilka adeerku uu yahay warqadda guriga uu ka sixiday taasoo caddaynayso in gurigiisa la iibsan doono taasi markuu maqlo waa wuu xanaaqaya isaga wuxuuna doonayaa inuu halkaasi ka baxo laakiin looma ogolo maxaa yeelay isaga weli caafimaad dam ah muusan helin muuqaalkana wuxuu u laabanayaa dhanka guriga halkaana waxaa ku arkaynaa wiilkii oo soo xiranayo suud qore ayuuna watay bisadu ay ku soo ordaysaa laakiin isaga wakhtigaasi xasaasiyadda maaysan ku dhicin wuxuuna ka war helayaa in waxyeello aysan gaarsiinaynin isla markiiwa qoriga ayuu cabeysanayaa bisaddu way cararaysaa waxayna biloawdaa inay iska badbaadiso laakiin isaga xariif ayuu ahaa isla markii ay cararto wuxuu bilaabayaa inuu ku dhufto xabadda sanduuqa ee dul saarnayd halkaasina waxaa ku ogaanaynaa in bisadda ay ka dhigan tahay inay dhimatay asxaabta wxoogaanaya in bisadda ay ahayd mid wanaagsan dhammaantoodana way murugoonayaan keliyii marka laga reebo jiirka iyo bakaylaha aad bay u maragoodeen asxaabta dhimashadii ku timid bisadda waxayna rawaan inay u argoostaan dhammaan si wada jir ayayna u cadhaysan yihiin wiilkane way garaacayaan guriga ayayna ka saarayaan ugu dambayntii guriga markuu ku baxo maalintii xigtay wuxuu bilaabayaa inuu soo qaato wiish wuxuuna bilaabayaa inuu halkaas ku dudumiyo guriga guriganina wuxuu ahaa guri aada qaali ah jiirka waxaas oo dhan waa uu la soconayaa wiishkanna waxa ku dhex jiro dhagax zaayid weyn ka dib dhagax markuu ku dhufto waxaa soo baxayo sanduuqaas waxa ku dhex jirtay misadda yacni maysan dhiman kaliya waxay ku dhex jirtay sanduuqa dhan kale dhammaan xayawaankii yaryara aad bay u farxeen markay ain bisada weli ay nafta ku dambayso jiirka wuxuu damacay inuula hadlo kadib dhagax ayaa ku dhic rabay isla markiigu bisadda ayaa badbaadinayso laakiin bisadda xumaanta uu ku sameeyey maysan fiirnin sababtoa jiirka wuxuu ogaaday in bisadda ay wanaagsan tahay saaxiib ayuuna la noqday intaa wixuu ka dambeeyey waxaa arkaynaa isbitaalka waxaan la soo wacayaa ninkii waxaana loo sheegaya in gurigiisa la duduminayo isla markiigu waxa uu imaanayaan caruur adinayaan gaari ambalaas ah halkaas ayayna ku soo qaranayaan waxayna bilaabayaan in ay ukaxeyaan dhankaasi iyo guriga ugu dambayntii waxay soo gaareen guriga siday waqti dheer u soo socdeen wiilkan wuxuu ahaa mid duduminayo guriga adeerkan wuxuu weydiinayaa maxaa sidaani u samaynaysaa wiilka wuxuu tusayaa warqadda caddeynta in gurigani isaga lagu wareejiyey wuxuuna leeyahay anniga warqaddaas ayaa haystaa xamaamkae a imaadeen oo ka dafeen hadda wax caddeyn ah muusan heysnin ma uusana awooinuu -in. dooda sii wado halkan guriga ayuu sii duduminayaa isaga halkaasi qayb ka mid a guriga waa la dumiyeursaaas waxaakaadysay jiirka iyo xayawaanada kale wayna mashquulinayaan bisaddii waxay bilaabaysaa inay ku fadhiisato dhabtiisa halkani ma uusan garanayn inay bisad eed saylan filaan tabartiiwaa ay ziyaadaysaa intii hore inka badan taasi aawadeeda wuxuu luminayaa xakamaynta uiska kadibne kubaddii birta ayaa ku jabaayog aariga raaxada uo isaga lahaa khasaaro weyn ayaa halkaasi ka soo gaarayo sidaa darteed aad ayuu uga xumaaday in waxaasi ay ku dhacaan saksabawa ugu wanaagsan ayaa ahaa in guriga uu saaxirkii dib ugu soo noqday saaxirkiiy dhammaan makluuqaadkiisii ayaa ugu dambeyntii hagaajiyeen guriga waxaana la in tusayaa in acbaar kabacda uu saaxirka bilaabayo bandhig ka baxsan gurigiisa muuqaalka u dambeeye waxaa aragnaa in bisadii bakaylaha ay sidoo kale noqdeen saaxiibo qof walbaneh farxad ayay ku wada noolaadaan sheekadan waxay ku dhammaatay halkaani